بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسو دوار عشر كي أفر يطبناد برنامج كي قور كي أحكان تيسا وشا كيني ني قور كي يفر حديسا لبان تقويس كأرمها صدنا وحد ليني أن وحان ولي كسو جرني وحي لديه جري دونستا يا أحكام تيدا gabadh ninkii hadii uu soo doono ama iyada uu yimaado marka hore hal hadlo ama reerkeeda hal hadlo waxyaalaha ka dhalanaya ee ahkaam ah ayaan qaybo badan ka soo sheekeynay. Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allahu ta'ala oo casharkeenu ka bilaabanaya maadaama aan ka soo sheekeynay gabadhii iyo ninkii inay is arki karaan ama ay sunnada tahay inay is arkaan intay is guursan aragtidaasna shuruud ay leedahay casharkii horena aan ku soo faahfaahinay. Hadda casharkeena waxaan ku bilaabaynaa gabadha haddii uu ninkii doono inuu arko matalanba gurigeedii ugu imaanaya gurigii reerka ee waalidkeedii ugu imaanaya inuu arko rabaa sida sunnada ahayd inta uu ka arki karana waa ka soo sheekeynay. Gabadhii ma isqurxi kartaa, ma labisa kartaa ninkaa soo doonaya oo u imaanaya markuu arkayo ma isu qurxi kartaa hoo labis qurux ah ma isku taagi kartaa, hadday make up marsa lahayd ma marsa kartaa waxyaalaha la isku qurxiyo, mase waa inay qaadataa dharkii ay magaalada ku aadi jirto yacni ay bannaanka ugu baxayso aan quruxda ahayn, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Gabadhu ninka soo doonaya waa isu qurxi kartaa siday rabto ayay isku qurxi kartaa, dhar qurxoon ay qaadan kartaa, waxyaalaha la isku qurxinayo marsa kartaa, laakiin waxaa shardiya waxaas inaysan ku jirin wax been abuur ah oo maaragtay hadhow dhibaato ka imaanaysa oo isbeddel jirkeeda ku sameynaya, masalanba tintii iyo tin kale ku xiriirsato, tin weyn madaxeeda ka muujiso tinteeda inuu arki karo macnaheeda maahan, laakiin tin weyn inay madaxeeda ka muujiso. Hadda waxaaba socdaba xataa sunniyihii in la saaranayo kuwa been abuuraho qurux badan, tin indhihii baararkooda in la saaranayo kuwa been abuuraho qurux badan, yacni waxyaalahaas aan ilaahay u abuurin oo dheeraadka ah oo beenta ah ma samay karto, waa dembi. Laakiin waxay samay kartaa kaliya yacni dhar qurxoona waa ku labisa kartaa, sideeda kalena waxyaalaheeda kaleoo kareenkeeda iyo saliiddeeda iyo make upkeeda kale waa marsa kartaa wixii aan been abuur keenin. Waxaana u daliila xadiidkii saxiixa ahaa gabadhii la dhihi jiray Subayca bintul Xaarif ee asxaabta rasuulka ka mid aheyd ayaa waxaa ka dhintay ninkii asxaabiga ahaa la dhihi jiray Sacad bin Khawla, markaasna uur ayay lahayd. Markii ay ka dhimat uu dhintay kabacdina isla markiiba waa ay dhashay, markii ay ka baxday afartankiina waa ay labisatay. Markaas ayaa waxaa u yimid ninka asxaabiha la dhihi jiray Abu Sanaabil bin Bacakak ayaa u yimid, markaasuu wuxuu yiri waxaan arkaa inaad labisato isqurxisay, ma waxaad rabtaa inaad guursatid? Suuragal maahanu yiri inaad guursatid ilaa aad 4 bilood iyo 10 habeen joogtid oo waqtiga asayda la qaadi jiray aad qaadid maadaama ninkaagii uu dhintay. Ayaana hadda asxaabiyad kale aheyd waxay aaminsanayd mar haddii oo gabadha ay uur leedahay ee la furo ama laga dhinto ciddadeedu inay ku ag tahay markii ay dhasho isla markii ninkeeda dhintana waa dhashay, maxaa yeelay ilaahay wuxuu leeyahay wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun, gabdhaha uurka leh caadadoodu waa inay dhalaan. Marka gabadhii maadaama ninkan asxaabigaahi uu ula yimid mas'alo kale oo yiri xataa haddaad uur laheed oo dhashay waa inaa asaydii qaada 4 bilood iyo 10 habeen aad joogtaa, gabadhu waxay tiri dharkayga ayaan xirxirtay, markaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u tegay. Nabiga haddaan u tago masaladii weydiiyana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii sheegay tiri biannii qad xalaltu xiina wadactu xamli, in aan xalaaleebay oo ciddadii ay ii dhammaatay ama caadadii markii aan dhalayba oo aan la iga baahnayn inaan 4 bilood iyo 10 habeen joogo, wa amaranii bitazawuji in badaali, nabiguna wuxuu ifaray inaan guursado haddii ay ii soo baxdo oo jaaniskaas isoo maro. Marka gabadhu haddii ay uur leedahay ee ay dhasho ciddadeedu waa dhammaatay, xataa haddii maalinka ninkeedu dhintay kabacdi ay dhasho ama maalinkii la furay kabacdi ay dhasho caadadeedu waa dhammaatay, way guursan kartaa.
laakiin inta dhiigii dhalmada uu ka socdo haday 40 ka tahay iyo haday 60 tahay iyo hadii ay ka yar tahayba inta dhiigas uu ka socdo ninkeedu uma galmo karo ninka dambe guursanayo marka xadiisku wuxuu noo cadeynayaa gabadha in isu qurxi karto dadkii ninkii soo doonayay oo riwaayo kale ayaa ahayd tajammaltu lil khutab yaani ragga isoo doonaya ayaan isu qurxiyay xadiis kale maaragtay uu soo saaray ibn majah waxa wajiga nabar ka gaaray asxaabiga la dhihi jiray Usama bin Zayd ee nabigu uu jecla aabihiisa asagaba nabiguna uu soo korsaday marka Usama ayaa maalin wuxuu ku simbirixday guriga albaabkiisa markaas ayaa wajiga nabar ka gaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo nabarkii ka hagaajinaya Usama ayuu wuxuu yiri law kaana Usama tujaariyatan lxallaytuhu wakasawtuhu xataa unafiqa haddii uu Usama gabar ahaa lahaa waa aan qurxi lahaa dahab iyo waxaan ku xiri lahaa bilado waana u labisi lahaa si uu yani xataa unafiqa ilaa aan socodsiiyo oo layga guursado qof la soo doono xaragoonayo uu noqdo marka macnaha xadiidka waxaa laga daliishanayaa gabadhii in loo labisi karo la qurxi karo markii haddii lagaa soo doonayo ee dambina aysan ahayn ayaan ka qaadanaynaa intaas waxaan hadda ka hadli doonaa maadaama aragti aan ka soo hadalnay ninkii gabadhii is arkaya waxaan ka hadli doonaa axkaamu nadar aan si kooban uga hadli doonaa aragtida nin iyo naag ay is arkaan ajnabi kale ah ama ay is fiiriyaan axkaamta ka dhala karta marka koobaad haddii uu ninku gabar ajnabiya isho ay uga dhacdo ama gabadha laftigeedu ay ninkii ajnabiga ahaa isha ku dhifato oo ay aragto aragtidaas koobaad oo gabadha ajnabiga aad indhaha ku dhifatay dambi ma ahan adoon ku tala gelin laakiin haddii aad si saxa u fiirisid ama aragtidii koobaad ka bacdi aad fiirisid iyadoo waxyaalaha soo socdo baahirahi aysan jirin ee aad iska fiirisay dambi ayay noqonaysaa maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam sayid cali bin abi taalib wuxuu ku yiri يا علي لا تتبع النظرة النظرة فإن لك الأولى وليست لك الآخرة علي ديمدها راعسين ديمكالة محايا لمدة كوباد أديغا إسكالة تندم بس إسكمالهيد معناها قبرنا هدي أي إشو كاغن عضو مرلبات هاو علين محايا لمدة هرى أنكو تلقل كأهين إشو كاغن عضي aj dambi lagaaga ma qorayo waada iska la yaani dambi lagaaga ma qorayo laakiin midda labaadood ku talagalka u fiirisay dambi ayay kugu noqonaysaa adigu iska ma lihi taas marka hadii ay is eegaan oo ishu iskaga dhacdo si ku talagal la'aan waxa weeye dambi ma ahan laakiin hadii ay u laabtaan ama uu ku talagal marka hore u fiiriyo waa dambi sidoo kale gabadha jirkeedo dhan meel kamid oo uu fiiri karo ninkii ma jirto ayadoo wax sabab aysan jirin sabab iyo caafim dhaqtar iyo waa soo socota howlahaas oo u tageyna meel uu fiiri karo bigayri xaaja wax baahi ayadoo jirin ma jirto haddaba hadda waxaan ka sheekeynaynaa aragtida ama fiirada baahiru ay keento midda koobaad waa annadar lil mucaamala markii wax la kala gadanayo mucaamala ay dadka dhex marayso aragtida ah masalan ba ganacsigii wax kala gadashadii wax kala kireysigii waxyaalaha gabadha hadii oo qofkii ay mucaamalaanayaan oo mucaamala dhex marayso nololeed ganacsi iyo wax kala gadasho iyo mucaamaladaas day dhex marayso aragtideedu waa banaanta inuu ninku fiiriyo laakiin aragtidaas waxay ku kooban tahay wajiga kaliya ha wajiga kaliya ayay ku kooban tahay haddii hadhow marqaati loo baahdo haddii hadhow lacagta la isu celinayo haddii alaab la soo celinayo labada qof inay isgartaan waa caadi weeye marka taas wajigii ku koobanta aragtida labaad oo ka hadlayna waxa weey waa aragtidii la isu arkayay ama la isu fiirinayay marqaati qofkii marqaati uu qaadaya hadii qofkii uu marqaati kacayo waa uu fiiri karaa qofkii uu ku marqaati kacayay gabadhina ninka ay ku marqaati kacaysay ninka gabadha uu ku marqaati kacayay waxyaalahaas oo dhan marqaatiga waa la isu fiiri karaa wax dhiba ma leh ha wax dhiba ma leh marqaati waa loo fiiri karaa waxa ku xiga oo aan ka hadlaynaa yacni marqaatigana meeshii loo baahdo la fiirinayo markaas waxa ku xiga aan ka hadlaynaa annadar lil cilaaj wa kashf al awrati lil haajati al muljia
waxaan ka hadlaynaa fiiro oo qofkii uu u fiiriyo qofka kale, gabadha kale, gabadha uu u fiiriyo daaweyn, ama gabadhii aa dhakhtarada hor nin daaweynaysa, taas iyadana waa bannaan tahay, shuruud fara badan ayayna leedahay. Marka meelo badanaa fiiradu markaas bannaananaysa, dadkii kala zinaysanayay oo markhaatiga loo fiiriyo xibnihii taranka, nuujintii oo kale haddii la rabo markhaati in lagu kaco, haddii dhalmadii oo kale markii ay dhalaysay, haddii oo la isku qabsado gabadhii bikaaranimadkeeda masalanba waxba la gaarsiiyo, gabadhan ma la bikra jabiyo ma samaya, waa la fiirinayaa waxyaalahaas. Haddii xibnihii hoose yacni taranka cudur uu ka jiro ee la rabo in la daaweeyo, waa la fiirinayaa. Marka waxaasoo dhan waa la fiiri karaa, laakiin shuruuday leedahay. Marka shuruud ayay leedahay oo markii dhakhtarnimadkii loo fiirinayo labada qof ay isu fiirinayaan, shuruud ayay leedahay. Waa in shuruuddaas waxaa ka mid ah qofku horta qof ku nooca waa inuu helaa, gabadhii gabar kale idaaweeleed, ninkiina nin kale idaaweeley. Haddii aan la helayn oo qofkii qof ku noociisa uusan helayn, markaas qofkii kale waa uu iska daawey karaa, laakiin waxbaa la kala hormarinayaa. Waan sheegi doonaa, kow waa in qof kugu nooca aa weydid. Gabadhii markay nin u tagaysa dhakhtara, waa inaysa gabar dhakhtara helayn. Ninkii markuu u tagayo gabar dhakhtarada, waa inuusan helayn nin dhakhtara. Haddii uu muslim helayana gaal uma tagayo. Haddii uu helayo gabadhi, hadday helaysa gabar muslimada, gabar gaala ah ma tagayso. Waa haddii la helayo waxaasoo dhan. Haddaan la helayn intaasoo dhan, qofkii aa helaysa u tagaysaa. Helidda waxaa ka mida iyo helid la-aanta. Masalan, gabadhu waa ay helaysa gabar dhakhtarka cudurkan taqaana, laakiin waxaa jira nin kaga aqoon badan. Qofkaas kaga aqoonta badan waa ay aadaysa, iyadoo helaysa gabar dhakhtarada ee xanuunka haya taqaana. Haddii uu jiro dhakhtar nin ah oo kaga aqoon badan oo la og yahay oo la leeyahay hebel, waa wacnaha dad badan ay soo tijaabiyeen, ninkaas way aadi kartaa. La dhihi maayo gabar taqaana joogta, kaas kaga aqoonta badan way aadi kartaa. Waxaa la mid ah haddii ay helaysa gabar dhakhtarad ah oo cudurkan taqaan, laakiin ninna uu jiro, ninkuna uu ka raqiisan yahay. Masalanba gabadhaani waxay rabtaa inay kugu daaweyso $1,000, laakiin waxaa helaysa nin kugu daaweynaya $800. Marka taasna iyadoon la helayn gabadhay ka dhigan tahay, ninka waa ay aadi kartaa. Ninkiina waa lamid dhanka kale cagsigan ka hadlayno, oo haddii uu heli karo nin dhakhtara, laakiin gabar dhakhtarada oo xanuunka uga aqoon badan ay jirta, wuu aadi karaa. Haddii uu heli karo nin dhakhtara, laakiin gabar dhakhtarada oo ka raqiisan uu helaya oo isbitaalkeedu ka raqiisan yahay, waa uu aadi karaa. Marka haddaad weydid iyo haddii kaad rabtid uu aqoon badan yahay ama uu ka raqiisan yahay, waxaasoo dhan dhib ma leh, laakiin sida lagu kala horeeyo. Marka aan shardiga ka dhigayno, ama kitaabuhu shareecada shardiga ka dhigayso in qofkan qof ku nooca uu raadsado, waa wixii taabasho ama fiiro u baahan. Laakiin daawo ii qor kaliya hadday tahay shardi ma, daawo ii qor kaliya haddii ay tahay shardi ma ahan, oo waxa weeye shuruuddaas kuma xira marba haddii aysan taabasho iyo fiiro ku xirnayn. Waxaa soo haray. Marka sidee u kala horeeyaan dhakhaatiirtu, sidee u kala horeeyaan? Tusaale gabadhiyan tusaale usoo qaadanaynaa, ninkuna waa la mid markii bilcags hadhow. Haddii dhakhaatiirtu ay sinmaan oo aqoonta iyo raqiiska ay ku sinmaan, yacni waxaa jooga gabar dhakhtarada iyo nin dhakhtara, waana isku aqoon, waana isku qiime. Kow, gabadhi waa inay raasataa gabar muslimad ah. Hadday gabar muslimad ah weyso, waxay raadsanaysaa nin dhakhtar ah oo maxramkeeda ah ku xiga. Haddaan la helayn nin maxramkeeda ah, yacni nin maxramkeeda ah oo muslimu kii hore ahaa, nin maxramkeeda ah oo gaal ahday helaysana waa raadsanaysaa. Haddaan la helayn naag gaala aha ku xigta, waa gabadhii dhakhtar dhakhaatiirta u tagayso. Haddaysan helayn nin muslimuhu ajnabiyaha ku xiga, haddayse helayn nin gaala a ku xiga oo ajnabiya.
sidaas u kala horeeyo marka yaani meesha kitaab waxay soo galiyaan saqiro iyo hadii ay jiraan kuwa yar yar oo aan qaan gaarin laakiin qaan gaar ku dhaw oo yaqaana waxaas marka taas hadda kamaan hadlin waaqacan aan joogna sida u badan yihiin dadka aan ka hadlayna koo marka gabadhu maxay ku hormaraysaa gabar muslimada haday sahelina nin maxramaha muslima haday sahelin nin maxramaha gaala haday sahelin naag gaala ah haday sahelin nin muslimaha ajnabi haday sahelin nin gaala oo ajnabi saas u kala horeeyaan waxa hadaba jira gabdhu waxyaalo ay aad u fududaystaan gabar gabdhaha gaalada ah gabdhu waxa laga yaabaa inaysan ka xijaaban gabdhaha gaalada ah gabdhu muslimka waxay uga xijaabanayaan sidii ninka ajnabiga ah oo kale maxaa yeelay ilaahay quraanka kariimka markuu ku leeyahay aw nisaa'ihinna culimmada inta badan waxay qabaan dumarkoodii macnaha gabdhihii mu'minaadka ahaa la yiri indhaha halaabeen dumarkoodii yacni waa dumarka muslimiinta marka waxaa la diidayaa gabdhaha gaalada inay gabdhaha muslimiinta jirkooda inta iska fiirfiirsadaan ay hadhow u tilmaamaan nimanka gaalada ah oo finaalka ka dhalato sidaa darteed yacni tartiibkan waa ka horeeya oo gabadha gaalada ah markii duruufi kuu geydo aad u tageysa dhanka kalena markii ay caadi tahay oo aad wax hadda dhaqtar iyo aad uga baahnayn gabadha gaalada waa inaad ka xijaabataa sida caadiga sida ninka aa xijaabo lahayd ee jirkaaga aada tusinooda fududaysan diiniyan sidaas weeye marka labada qof ee kala duwan shuruuddaas haddii la helo waa ay isdaaweynayaan fiirada ku xigton ka hadlayna waa waxbarid iyo tacliim haddii la isku fiirinayo markii dadkii wax ay baranayaan haddii la helayo macalin oo kugu nooca oo gabadhii waxay helaysaa gabar macalimada oo waxaan barta ninkii wuxuu helayaa nin macalinaho waxaan bara mid kale uma tegayaan qofka ajnabi ah oo ka duwan uma tegayaan haddii laakiin aan la helayn qofkaasi qof ka duwan waa u tegi kara wixii waajibka ahaa ha ahaadeen barashadiisi iyo baridoodu sidii faatixadii iyo atxiyaadka inta ugu yar iyo salaadii barashadeedii ama wixii sunnada ha ahaadeen ama wixii mubaaxa ha ahaadeen sida muctamadka oo raajixa ama waxyaalihii kifaa'iga ahaa ee nolosha u baahneed oo yacni asanaa'icul muxtaaj ilayha yacni waxyaalihii loo baahnaa sida caafimaadkii sida maaragtay injineerinkii baarihii waxyaalaha nolosha bulshadu ay u baahantaho dhan waa ka baranaysaa qof kugu nooca haddaada helin oo masalan gabadha aysan gabar helin ninkiina uusan nin helin qof ka duwan waa ka bara kartaa waxaa lamid a helad la-aantii haddii qofkan kale uu aqoon badan yahay waxaa lamid a helad la-aantii haddii kan kale uu qarash yar yahay oo gabadhii waxay helaysaa iskuul macalin nina uu dhigaayo laakiin ka qarash yar ama macalinkaas ninkaaha uga sarreeya macalimiinta gabdhaha ah way aadaysaa ninkii wuxuu helayaa iskuul ay dhigaysa gabar mucalimad ah oo ka qarash yar kii nimanku dhigaayeen ama gabadhaas mucalimadaha maadadan uu doonaya uga sarreysa wuu aadayaa dhib male kulli kutubta fiqhiga ah oo weliba kutubtii culimmadii hore waa ay ka hadlaan masaladan ah aktharu mahaara ha yacni qofka aqoonta ku badan iyo alladii laa yardaa biujrati lmathal iyo kan raqiiska kulli waa ka hadlaan culimmada waxa leeyaa walow wujida kaafiru yardaa biduuniha wa muslimu yarda biduuni ujrati lmathal wa muslimun laa yardaa ilaa biha falmuslimu kalcadam saasay leeyihin marka calaa kulli xaal shuruudda waa in shuruuddaas loo fiirinayaa qofka waxyaalaha oo nolosha bini aadamka u baahan yihiin noloshii ay ku dhisneed caafimaadkii injineerinkii waxyaalahaasoo dhan iyo waxyaalihii kalaba qofku waa u tegi karaa macalin ka duwan macalinkii ku nooc ahaa haddii shuruudda la helo shuruuddaas waxaa ka mid a inaada helin mid ku noocaho oo yacni aqoontiina la siman dhaqaalihiina la siman waa inaada helin mid maxrama waa inaan ay suuragal ahayn nin waraa xijaab inuu kaa baro inaysa khalwa jirin oo meel uusan kula khalwaynin qarsoodi ah waxyaalahaasoo dhan khalwa inaysan jirin shuruuddaas marka haddii la helo axkaamtii fiirada intaasaan uga soo hadalnay yacni waxaa loo fiiri karaa mucaamalo markii ay wax kala gadanayaan yacni mucaamalada bini aadamka waxaa dadkii arki karaan
markii marqaati uu jiro markii caafimaadkii iyo dhaqtarnimadkii uu jiro markii uu jiro waxbaridi markii meeshaas caafimaadka waxa la ogol yahay kaliya hadii fiira meesha ay tahay biqadri alhaaja yani inta loo baahan yahay inta loo baahan yahay khasaba haddii taabasho jirtana intaas loo baahan yahay taaba kara qofki ka ajnabi qof kale mid kale khalo waa inaysan jirin gabadha haddii dhaqtar u tagayso da qol kaligeed kulama xira karto hadii gabadha nin dhaqtar u tagto waa in qof maxrama ama zawj uu la jooga iskagala xaroomaysa meesha dhan marka lagu ogolaanayo macnaheedu maahan inaad iskala xaroomaysid ninkii hadii uu gabar macalimada gabar dhaqtara uu u tagayo kaligeed qol iskagala xaroomaayo waa in maxram uu meesha jooga ama maaragtay gabar kale la joogta marka yacni taas inaan ka baraarugno wey oo macnaheedu maahan aad dhaqtarka u tagi karto cid kale heli maysid inaad qol iskala xiraa kartid macnaha khalwada lama ogola khalwadu meeshii cidla isku noqonaysaan wey waxaana laga wadaa meeshii macaasi lagu samayn karo meeshii labadaas qof haddii ay ku tala galaan ay dembi ku geli karaan wey hadday tahay meeshu meelaan dembi lagu geli karin oo qol maalan ba albaabkiisu furan yahay uu dhaqtarkan fadhiyo meeshiina isbitaalkii ay tahay waxba taas ma ahan qalwo maahan meeshii hadday ku tala galaan macaasi ay ku samayn karaan wey qalwadu in sha allahu tacaala ilaahayna waafajiye xaqa sida saxda ah muslimiintana allah ka dhiga kuwo waxbarta oo ka kaafta cid kasta ilaahayna ha soo saara gabdho badan oo aqoon leh oo caafimaadka iyo wixii oo dhan ka kaafiya dumarka kale in sha allah intaasaan casharkeenna kusoo koobayna wabillahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.